loogu talagalay 10 kun oo arday oo degaan iyo jifa in laysla helo. Jaamacaddu horay ay soo bilaawday ilaa 2000. Hadda mudane madaxweyne waxaan higsanaa waan u duunay barnaamijka masterka ah. Hadda magaalada dadku dhan wada master ay noqdeen, marka waa la isku xariirinabaa inaan PhD soo saarno. Waxaa lumin 17 meesha loo yaqaano ceelasha biyaha inay ka dhisto campus aad u weyn. Maanta jaamacadda Simad haddaan gadaal waxyaab ku laabto, waqtigaas adkaa ee jaamacadda Simad ay kasoo bilowday 5 qof oo shaqaale ah iyo 100 arday, maanta waxay maraysaa mudane madaxweyne 250 shaqaale ah iyo 4 kun oo arday. Isbeddel laga arkaa ma aha inaad sidi sharci ahayd jirtay iska ahaata. Hadda maanta marka aadi aadan waa in marka ugu dambaysana muhiimsan qodobka ugu muhiimsan uu yahay jaamacaddu waa maxay waajibkeeda? Waa labo waajib ugu waaweyn ee jaamacaddu ku leedahay: cilmiga inay faafiso oo aqoonta ay dadka gaarsiiso, iyo aqoonta inay sameyso iyadu. Aqoon aan shalay hore u jirin waa inay sameysaa. Soda waad arkaysaan maanta inventions ugu badan jaamacadaha iska leh, aqoonta jaamacaday ka timaadaa. Labadaas waajib marka intaan barta anigu sidaa kombuyuterka loo teebgareeya ayaan xafiiskayga isaga shaqaystaa, ama xisaab ma aha. Wax cusub soo saar, marka wax cusub mujtamac marka oo aqooneed in la dhiso waayo. Dowladda Soomaaliya dareenka annaga nagu jira ee tacliinta iyo muhiimadda ay leedahay waa midaas horey ayaanu aad iyo aad ugu kordhinaynaa. Methodologiga oo aan kusoo saarnay ardada aan ila shargarayo, laba method ay isticmaalnay methodologigooda. Meel fiican halkii Soomaaliya kusoo xogeyday. Soo dhawaa. Markaas dowladdanina, inkastoo maanta amuura amniga iyo la xiriira iyo waxyaabo kale oo muhiimadaha ku dhegan ay jiraan, laakiin muhiimadaasi waa muhiimada short term oo muddada dhow ah. Muddada fog muhiimadaha ah waa middaas: Soomaaliya inay noqoto meel loo soo doonto aqoonta, Soomaaliya inay noqoto dal leh patents adduunka u register gareysan, aqoontan Soomaaliya iska leh oo cid kale iskama lahada leeyahay. Miyaan leenahay? Hadda waa maya. Mustaqbal Juba Express ee koonfurta Soomaaliya oo ah platinum gold sponsor. Aad iyo aad u mahadsanid. Cabdullaahi Xuseen ayaa ku guuleystay master. Cali Sultan jaamacadda Kastaroo waa dhisay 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 kastaroo waa dhis